waa warka duurnimo aan sida midii fadlan hadii aanu ku cusub tahay subscribe saar gombeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo khamiis ah wadaba xasaasi ayna soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah fila soomaaliya madaxweyne farmaajo oo xildhibaano ka dhigaya xubno ka mid ah xoogaga wadaniyiinta islamarkaasina qarashaadkii ugu badnaa abid ku bixinaya siday u soo saaraan dhallinyaro ayaga daabacsan waxaa dhowaan la filayaa in dalka ay ka dhacdo doorasho xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha waxaana hadda bilowday diyaar garow xooggan oo doorashada loogu jiro doorashada xildhibaanada labada aqal ayaana sanadkani ka adag kana duwanaan doonto kuwii hore waxaana la saadaalinayaa in sanadkani daaqadda ka bixi doonaan siyaasiyiin sanado badan kursiga xildhibaanimo laga qaadi waayey islamarkaasina muddo badan ku fadhiyey madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa doonaya in mar kale xilka madaxweynaha loo doorto waxa uuna madaxweynaha dadaal badan ku bixinayaa qaab kasta oo u suuragelin karta in uu ku soo laabto madaxweyne farmaajo ayaana kalsooni badan ku qabin xildhibaanada hadda jooga oo u badan kuwa ku xiran kooxo kala duwan iyo kuwa dalney ah waxa uuna taa beddelkeeda doorbidayaa si mar kale loo soo doorto in xildhibaanada sanadkani u bataan wejiyo cusub ilo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijinaya in madaxtooyada soomaaliya dadaal ku bixinayso sidii loo soo saari lahaa xildhibaano badan oo la isku aamini karo aadna u aaminsan afkaarta kooxda nabad iyo nolol ee fila soomaaliya waxaa socda qorshe fila soomaaliya waddo oo xildhibaano looga dhigayo xubno badan oo ka mid ah xoogaga wadaniyiinta soomaaliyeed oo la aaminsan yahay in daacad u yihiin madaxweyne farmaajo iyo kooxda nabad iyo nolol xoogaga wadaniyiinta ayaana u badan dhallinyaro aad ugu dhow fila soomaaliya madaxweyne farmaajo waxaana hadda socdo kala xulista xubnaha suurtagal ah in xildhibaano laga dhigi karo si loo maalgeliyo looguna diyaariyo doorashada soo socota islamarkaasina hadhow madaxweyne farmaajo u codeeyaan doorashada xildhibaanadani ayaa sanadkan ka qaalisan tii sanadihii hore waxaana sanadkani xildhibaan kasta dooranaysa 101 ergo waxaana kursi kasta xildhibaannimo ku baxaysa ugu yaraan lacag gaaraysa 300 oo kun oo doolarta ah oo ku adkaan doonto dad aad u fara badan islamarkaasina xataa madaxweyne farmaajo ku adkaan doonto 101 oday haddii uu yidhaahdo waan laaluushayaa ugu yaraan 150 xildhibaan haddii uu doono inuu soo saaro madaxweyne farmaajo waxa ay noqonaysaa in gebi ahaanba hantida ummadda soomaaliyeed oo ku bixiyo doorashadaasi fila soomaaliya ayaana ka fakaraysa sidii meesha looga saari lahaa inta badan xildhibaanada mucaaradka ee u badan kooxda damuul jadiid iyo xildhibaano kale oo mucaarad ku ah dowladda hadda jirta ee madaxweyne farmaajo dad badan ayaa aaminsan inaan laysku hadlayn karin xildhibaanada soomaaliyeed ee lasoo dooran doono waxaana weli la xasuustaa xildhibaanadii tirada badnaa ee u soo saaray xasan sheekh maxamuud xilligii doorashada 2017 kuwa ugu dambeyntii isaga ka codeeyey hase ahaatee waxaa macquul ah madaxweyne farmaajo xildhibaano aad u fara badan markii uu soo saaro islamarkaasina sheekadii xasan sheekh maxamuud ku dhacday oo kale asiga ku dhacday islamarkaasina laga codeeyo dhinaca kale wadahadalladii galmudugii ahlusunna waljamaaca oo dib u bilowday madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdi gaariyo qoorqoor ayaa mar kale bilaabay wadahadallo cusub oo uu la galayo hoggaanka maamulka gobollada dhexe ee ahlusunna waljamaaca qoorqoor ayaa xalay kulan gaarahay qasriga madaxtooyada galmudug kula qaatay sheekh cabdirasaaq ashcaari oo ka mid ahay xubnaha sarsare ahlusunna waljamaaca kulankani oo ahaa mid albaabada u xirnaayeen islamarkaasina qaatay saacado badan ayaa waxaa looga hadlayay arrimo xasaasi ah gaar ahaan sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen labada dhinac sida ay inoo sheegeen ilo xog ogaal ahi sidoo kale kulanka ayaa ahaa mid bilow u ah wadahadallo cusub oo ay yeelan doonaan hoggaanka ahlusunna waljamaaca iyo madaxda dowlad goboleedka galmudug wararka aan helayno ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in qoorqoor iyo ashcaari ay ku ballameen kulamo kale si loo sii ambaqaado wadahadallo labada dhinac ahlusunna waljamaaca oo muddo ka tirsaneed gobollada dhexe ayaa dagaal looga saaray magaalada dhuusamareeb ee ku xoogganaayay kadib ka gadaal markii ay ka hor imaadeen dhismaha maamulkii lagu soo dhisayay madaxweyne axmed kaariyo qoorqoor ee halkaasi doorashadii ka dhacaysay si kastaba ha ahaatee qoorqoor ayaa horay u ballanqaaday inuu wadahadallo la furi doono cid kasta oo kasoo horjeeda maamulkiisa si uu uga shaqeeyo dib u heshiisiin dhab ahi dhinaca kale maamulka degmada balcad oo ka hadlay howlgallo xooggan oo halkaasi ka socday khasaare ka dhashay al-shabaab halkaas lagu xasuuqay maamulka degmada balcad ee gobolka shabeellada dhexe ayaa waxa ay ka hadleen dagaallo iyo howlgallo ka socda duleedka degmada balcad howlgalladaasi oo ay ka dhasheen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac guddoomiyaha maamulka degmada balcad qaasim cali nuur oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgallada ay yihiin kuwa loogu hortagayo weerarada ay al-shabaab ka geysanayaan degmadaasi waxa uu sheegay in dagaal kooban oo ay al-shabaab la galeen uga dileen 10 xubnood sidoo kalena ciidamada dowladda ay al-shabaab kala wareegeen 11 tuulo oo hoos tagta degmada balcad islamarkaasina iminka qaarkood ay ku daba joogaan
madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo mar kale afka furtay xasan sheekh oo ka hor yimid qodobka ugu adag ee ku jira heshiiska doorashada islamarkaasina sheegay in dowladda federaalka soomaaliya ay muwaadiniinta aanan lacagta haysanin ugu talagalin in ay xildhibaano noqdaan ama isa soo sharaxaan madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ka falceliyey heshiiskii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee dhigayay in musharaxii doonaya inuu isu soo sharaxo xubinnimada labada aqal ee baarlamaanka laga doonayo lacag dhan 10,200 oo dollar xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay intaasi ay la macno tahay qofkii aan lacagtaasi haysanin inuusan ka qaybgeli karin siyaasadda dalka iyo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka yeelan doono xasan sheekh maxamuud waraysi siiyey telefishinka somali cable magaalada muqdisho ayaa sheegay in tallaabadaasi ay horseedi doonto in qofkii dhaqaale haysan uusan ka qaybgeli karin siyaasadda taasina ay tahay arrin aan la fahmi karin oo dowladda looga baahan yahay inay qeexdo xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore soomaaliya waxa uu yidhi anigu ma qabo in arrintaasi ay tahay wax fiican doorashadii hore annagu wax badan ayaa nagu qasabtay in halkaasi la geeyo ee raalli kama ahayn markaa tidhaahdo murashax walba oo in la doorto rabo 20,000 diiwaangelina ayuu bixinayaa macnaheedu waxa ay tahay nin kastoo muwaadin ahi oo 20,000 haysan ma issharaxi karo waxna ma noqon karo arrintaasi ma ahan arrin sax ah wax kalifayana ma garan karo ayuu yidhi dowladda ayaa laga rabaa inay dadka u sharaxdo muwaadiniinta xuquuqdiisana in lacag lagu xiro ma ahan qofkii lacag haysan siyaasadda kama qaybgeli karo ayay la macno tahay ayuu yidhi madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo tilmaamay in doorashadii hore doorashada madaxweynaha 20,000 ahayd haddana xildhibaanka laga doonaya 20,000 waxaa u dhexeeya ayuu yidhi farqi aad u sarreeya isla markaasina taasi aysan sax ahayn madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu sheegay in dad badan ay shuruuddaasi ay ugu hari doonaan ka qaybgalka doorashooyinka iyo siyaasadda mudanayaasha baarlamaanka ee 2016 la doortay ayaa laga qaaday aqalka hoose iyo kan saraba 10,000 oo dollar halka haweenka 5,000 laga qaaday halka murashaxiinta madaxweynaha laga qaaday 20,000 oo dollar tan ayaa noqon doonta in musharaxiinta madaxweynaha ay gaari doonto ugu badnaan 10,000 oo dollar dhinaca kale xaliime yari oo shaacisay doorkeeda doorashada xilli guddi cusub la dhisayo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xaliime yari ayaa markii u horreysay sheegtay inaysan marnaba meesha ka bixin shaqadii guddiga ay madaxda u tahay xilli guddi cusub lagu heshiiyey inay ka shaqeeyaan doorashada dalka ka dhacayso heshiiskii dhowaan ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ku gaareen filla soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in guddi cusub si wadajir ahi u soo wada dhisaan labada dhinac kuwaasi oo ka shaqayn doona nooca doorashada ee lagu heshiiyey xaliime yarey ayaa ku doodaysa in shaqadooda ay tahay diiwaangelinta xisbiyada taasi ay ku macnaysay inaysan meesha ka saari doonin doorkii ay ku lahaayeen doorashada waxay sheegtay xaliime yarey inaysan marnaba shaqadoodu hakad geli doonin tan keliya ee meesha uga bixi karaan ay tahay haddii dalka militari la wareego oo wax walba meesha laga saaro ayay tiri sidoo kale waxay hoosta ka xariiqday in shaqada guddigoodu ay tahay sidii dalka ugu diyaarin lahaayeen doorasho qofii cod ahi middaasi oo ay sheegtay inay qorshaheedu ku jiraan iminka hadalka xaliime yarey ayaa imaanaya xilli dhowaan heshiiskii doorashada laga gaaray lagu go'aamiyey in lasoo magacaabo guddi cusub oo ka shaqeeya doorashada 2021-2022 guddigaasi ayaa lagu waday inay gebi ahaanba la wareegaan shaqada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo shaqadoodii ahayd diyaarinta doorashooyinka dalka walow aan si cad loo sheegin inuu meesha ka baxayo guddigii hore ay iminka madaxda u tahay xaliime yarey dhinaca kale madaxweynaha koonfur galbeed oo qaabilay wafdi ka socday dowladda soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan lafta gareen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay siihayaha wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya oo gaaray halkaasi magaalada baydhabo madaxweyne lafta gareen ayaa waxa uu kulan kooban oo is-xog wareysi ahay la qaatay siihayaha wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dalka mudane cabdiraxmaan maxamuud cabdulaahi jaabiri iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya xubnahan ka socda dowladda soomaaliya gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ayaa magaalada baydhabo u tagay mashaariic horumarineed oo ku aadan dhinaca waxbarashada maamulka koonfur galbeed islamarkaasina halkaasi ay isku afgarteen qaabkii wax ay u rabaan islamarkaasina halkaasi is-xog wareystay madaxweynaha iyo wafdigaasi